qabrigu waa meesha muuminku ku seexdo weeyaan. maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? lianna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. annawmu akhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanaamuun baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. geeridu, dhimashadu, hurdadu waa geerida walaasheed. ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. adduunyadan maalintiina waad foofi, waa macaash, kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan, waad cibaadaysan, waad soo daali, habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo. ahluljannuhu maxayna la seexanaynin? waxay la seexanayn waa kuu sheegayaa. laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa ilaahay yidhi. ahluljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada dhexdeeda wax tacab oo daaloo soo gaarayaa ma jirto. jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. marka ma badaalayaan, ma walwalayaan, ma walbahaarayaan, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan. waxay tabanayaan ma jirto. waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa. marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba. marka meesha muuminku ku seexanaya waa qabriga weeyaan. wanufiqa fi الsuuri faidaa hum min alأjdaaثi ilىa rabbihim yansiluun qaluu ya waylana man bacثana min marqadina hada ma wacada الraxmaan wasadaqa almursaluun. waa ka ilaahay jala wacala fii suurati yaasiin inoogu sheegay. suurtaan afuufaynaa baa ilaahay yidhi. israafiil baa suurta afuufaaya, deedna dhulkay ka soo bixi doonaan, deedna xagga ilaahay baa loo soo ururin doonaa. markaasaa qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay, waa maxay buu leeyahay? iyaa hurdadii naga soo kiciyey, waan jiifnay, waan hurudnay, hurdada maxaa naga soo kiciyey buu leeyahay. markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay, maanta waa maalintii nebiyadu ay noo yabooheen, ilaahay iyo rusushiisuna run bay noo sheegtay buu leeyahay. maanta waa maalintii lanoo yaboohay, yowma alqiyaama weeyaan. marka noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen, nolosha qabrigu waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya. nolosha adduunyadu wajacalna alleyla waannahaara aayatayn wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa ilaahay yidhi. aayat alleyli iyo aayat annahaar. noloshan adduunyada aan ku nool lahay waa maalin iyo habeen. maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. sabixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan. yowma yadcu ddaaci ilaa shayin nukur khusha can absaaruhum yakhrujuuna min alأjdaaثi kaأnnahum jaraadun muntashir muhطiciina ila اddaaci yaquulu اlkaafiruuna hada yowm casr baa ilaahay yidhi. nacam, adduunyadan inta la joogo waxaad joogaysaa waa maalin iyo habeen. qabriga haddii lagu dhigana waa habeen keliya. habeenkaasuu nebigu noo sheegu yidhi, qabrigu waa laba mid weeyaan. ama waa rawda min riyaadi aljanna, ima xufratu min xufari الnaar. muuminkiina beerbeeraha jannada ka mida looga dhigayaa, gaalkiina waxaa looga dhigayaa godgododka naarta ka mida looga dhigaya. nina u hurdaa oo 70 sane adduunyada uu soo daalay ayaa la leeyahay halkaa ha ku daalo, ha ku nasto. min aadam calayhi salaam laga bilaabo ilaa joogadeennaa wixii adduunyada bini aadan soo maray caalamulbarsakh bay ku jiraan. inna way hurdaa, way nasanaysaa, oo waxaa qabriga dhibaato kuwa kale ku haysta war uma hayaane way hurdaan. maalinka qiyaamahee suurta la afuufo unbay qabriga ka soo bixi doonaan. laysa calaa ahli laa ilaaha ila allah waxshatun fii qubuurihim walaa xasratun fii nushuurihim وكأني أنظر إليهم وهم ينفضون تراب على وجوههم ويقولون الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. نبي عليه الصلاة والسلام وكيلها ذاتك أدونك دوشيد لا إله إلا الله إهل كيغا النقضة الله ينقدقو. قبرك مركي قلان كوكاليوب مايام